السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ إذا وضيال دادوينا قيمة يقدرين تموضاني هو دايقا داوانا يو كسو دوادع برما مشكيني مسكح دي دوني دا هل كان والا الله يالما انتا وحندونا يا ان ايميل ايمي او شن ايميل اه او ويلا الصوماليات او ولا لهيني اي اي صدرين او ايد هدين سهركيني كسو هادل وحا ينوغو عن فاملية دا الصومالي دا دباتة دا markii ay soo galeen qurbayaasha burburka qoyska maxaa ugu wacan in maxaan ku dhahdaa inaad ka soo hadashid baan rabnaa maadaama aad faamiliyada war u hayso hadda ka hor waxaan soo saaray video videogaas aan u maleynayo 4 bilood ka hor inaan soo saaray oo ku saabsanaa qoysaska Soomaaliyeed haddana waa codsasho labaad oo laygu yiri maxaad u maleynaysaan dhibaatadan faraha badan ee dhammaan weyday iyo qoysaskan isfuraya iyo dadkan kale tagaya maxaa ugu wacan intii ilaahay iga fahansiiyey markaa dhowr kelmadood baan doonay inaan iskortaago oo aan u maleynayo anigu inay ugu wacan tahay burburkan faraha badan ee istaagi waayay maxay tahay weey marka u horeysa wadankeenii markaynu joognay walaalayaal ninku isagaa gabadha qabay wuxuu ka fakarayay biilkeeda waxay cuni lahayd waxay xidhan lahayd caruurtiisa dukaanka biilka ka qaatay oran jiray ninka ayay gabadhu isku halleyn jirtay ninkeeda ayay gabadhu isku halleyn jirtay ka dambeyn jirtay ixtiraami jirtay gabadhu maana ahayn gabadh shaqo tagi jirtay inta gabadh shaqo tagi jirtay waddankeenni waa in yar oo lambar yar aweeyey ragga u shaqo tagi jiray ragga reerka gacanta ku hayn jiray halkana la yimi waa la soo dhoofay wiilkii soomaaliyeed ee markaa gabadha qabay nin kala gabadha la qaba ninka kale gabadha la qaba waa kuma waa ayo waxa weeye cayir bay si soo qoreysa nin gaala ayaa lacag siinaya nin gaala ayaa caafimaadkii ka bixinayo hadday dhaqtar u baahato bilaash baa lagu daaweynayaa haddii ay lacag u baahato lacag baa la siinayaa oo nin kala siinaya maxaan ku dhahdaa guri baa la siinayaa oo nin kala guri siinaya wax alla wixii uu ninku ka qaban jiray waddankii hooyo markuu joogay halkan waddamadan gaalada nin asaagiya baa masruufaya oo siinaya markaa ninkiiba qabayba umaba aragtaba waxooba uma aragtaba kaas laakiin cayda siinaya ee biilka siinaya nicimayso ninkeeda way nacaysaa gabadhuus ninka soomaaliga way nacaysaa marka muddo laysla noolaado caruur laysu dhalo waa laysnacayaa laakiin ka gaalka ah ee lacagta siinaya ee guriga ka bixinaya ee welfareka u qoraya bil walba kaadhkii lacagtii ugu soo dhacayso kaa nicimayso warqaduhu daahimayaan warqaduhu ka daahimayaan way warqada dowladda soo dhacda 5 daqiiqaba la buuxiyo haddii aanay afka garanayni wayna qof la doonato u buuxiya xitaa ninka qaba ku aamini mayso waa ina qof kale la kaashataa markaa nin kale ayaa kula qaba ninkii soomaaliyeedow shaqadii aad qaban jirtay markaad waddankaagii hooyo joogtay nin kalaa kuu qabanaya dee kana markaa waxa weeye dee gabadha ninkana isku halaynaysa marmarka qaarkood waxaa jiraa talom kana markaa dee wixii ninku qaban jirayba kana qabanaya maxay markaa ninkii uga baahan tahay gabadhii waa la isguursanayaa dhowr caruuraa la kala dhalayaa dhowrkaa caruurta abay cayr ku qaadanaysaa welfeer ku qaadanaysaa maxaan ku dhahdaayey ay ku qaadanaysaa lacagtii dowladda lagu siinayaa ilaa caruurtaasi intay 18 jir gaadhayaan biilkoodii kaadhkaas ma ugu soo dhacay bisha kowdeeda ama bisha 3-keeda gabadhii biilkii waa haysataa halkay ninkeeda ka sugu lahayd biilkii ninkeeda nin kale biilkiisi bay sugaysaa ninkaa kale biilkiisu go'iba maayaba maba go'ayaba wax go'aya walaalayaal maaha waad aragteen daadu warqadaha soo celiya ama khalada ugu qabta mooyaane ilaa inta ilmahaasi 18 jirka gaadhisa caydhaasa ku qoranaysa xitaa caruurta hadday kaa koraan waa lagu sii caawinaya markaa gabadhi ninkii soomaaliyeed ee qabay waxba uma aragto dee halkan ma ku yimaado ilaa nin professional soo bartay maaha kii soomaaligaha markuu isaga xaggan u yara dhaqaaqo kartooma soo qaadqaad kartoomadii uu soo qaadqaadayo waxba uu arkimaysa tagsigi yara uu soo waday waxba uu arkimaysa dhadhanba mareba xooggii macaana ee ragga waddankii markii la joogay ragga xooggoodu wax macaan buu ahaa ragga soomaaliyeed
sababtu ay tahay ninku reerka saddex iyo afar iyo lababa uu guursan jiray wuu ka adkaan jiray biilkooda halkaas u dhigi jiray laba qof isma qabsan jiray khilaafku ma badnayd furitaanku ma badnayd in yar oo lambara buu ahaa oo dadka dee calabkoodu kala dhammaaday walaalayaal way kala tegayaan markuu horeysa laakiin riisanka hadda waqtigan xaadirka ah dhibka ugu weyn ee taagan walaalayaal waxa weeye gabadha ninkan gaalka abaa kula qabay ee lacagta siinaya sababtoy tahay halkaad adigu ka qabi lahayd dad masruufka ka bixin lahayd ninkan kalaa ka bixinaya masruufkii oo wax walba diyaar u la ah marka adigu sakuuradkeenaad kasoo shaqaynaysay ee taraagii yaraad qarrafta kasoo siinaysay dee waa kaasoo socon weyday walaalayaal dhadhanba yeelan weydayba walaynu isla wada eegno laakiin ilaahay waxaan uga baryayaa guryaha soomaaliyeed inay noqdaan guryo caafimaad qaba walaalayaal oo barakaysan oo is afkarta xaaladana walaalayaal intii kala tagtay way kala tagtay laakiin inta imika isqabta hays haystaan xooga raggiinuna haydiin dhadhamaan walaalayaal oo dumaro yaa aynu ka fikirno mar iyo laba iyo saddex bayaa laga fikirina arrintaasi serious ah loo qaato guri walba oo soomaaliyeed oo qurba ah oo qurba jooga nin gaala ayaa ninka naagta masruufa laba nin baa markaa gabadhii wada qaba waa nin qarsoodi ah oo xafiiska loogu tagayo xafiiska warqadaha u hagaajinayo oo lacagtu ay kusoo dhacayso iyo dee kan caruurta ka dhalaya u soo rawaxaya ee soomaaliga markaa kii soomaaliga wuxuuba noqday caruurtu ka mid noqdayba markay la hadasho uu la hadlanayaa naa waxaa sidaa ka daa ilaan waa nin ragay markuu adkaysan waa naa waxaa sidaa ka daa uu yidhaahdo yo odhan sawar abaydin gadh laatee aamu wareya abaydin gadh laatee aamu dee ma nin lagu leeyahay abaydin gadh laatee aamu ayaa joogay dee muskuu jiidhayaa markaa muska markuu jiidho yaa dee adduunyadii talefara ka haadaysa markaa waxaa loo baahan yahay hadalkii waan badiyay su-aashii aad baan usii sharaxay haddii aan khaldamayna raalliha lahaa haddii kalena waa siday u eeg tahay amaba waa siday tahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal sidaad iila soo xidhiidheen iyoad su-aasha ii soo weydiiseen aad baad ugu mahadsantihiin videoga siaad u daawanayseenna aad baad ugu mahadsantihiin haddaad igu cusub tahay subscribe suubi si aad u aragto videoyadayda xiisaha badan ee soo socda haddii kale oo aad ka tirsan tahay faamiliga iyo friendskana you know what to do times up insha allah thank you for watching I see you in my next video assalaamu calaykum